بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والسلام. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفاضل محبي إن شاء الله ما تحربينا وحير كده ilmaha hadalka lagu dhaho waalidku isagoo ula kaceenin inuu ilmaha hadal iskaga dhaho hadalkii uu isku barmajgareeyo inuu yahay u qaato. Masalan, ilmaha inaan ku dhahay doqon baa tahay, doqon yahow, doqon baa tahay, doqonkii aaway, doqonkii ma imaaday, doqonkii ma baxay. inaad kelmadaas ku celcelisid ilmaha wuxuu rumaystaa oo wax ka qaataa oo qudwo u ah waa waalidka waxa kusoo xiga macallimiinta, dadka ugu dhow uu rumaysanaya. maanta marka ilmaha ku dhahay doqon baa tahay beri ku dhahdid saadama ku dhahdid ma uu rumaysanaya isleeyahay akid waxa lagu sheegayo mataqaanaa waa sax. marka ilmaheena waxa niyada ka dilnaa oo maaragtay waxayna ahayn ka dhignaa anoo ula kaceen. qof kasta waalid wuxuu rabaa ilmihiisa inuu wanaagsanaado xaqiiqatan. ma jiro hooyo rabta inay ilmaheeda doqon noqdo, sidoo kale ma jiro aabba doonaya inuu ilmihiisa doqon noqdo. waxaa arkaysaa qof kuu sheekeynaya ama qof kale u sheekeynaya wuxuu leeyahay mid doqon aan dhalayba maalin dhaweyti wuxuu sameeyey. bilaahi ilmahaas mataqaanaa waa caynaysa. adi ma ogolid qof weyn markaa tahay in lagu dhaho doqon. waxaa kasoo qaadaa ilmahaaga inuu qof kale yahay ula tacaamal, sidii mulkiyadaadii ha ula tacaamul. ilmahana waxa ula tacaamulnaa sida anaga aan leenahay oo kale. qofku marka wuxuu leeyahay sidii rubu ka yeelaya. laakiin ilmaha ixtiraam buu u baahan yahay, ilmaha hadal wanaagsan buu u baahan yahay, ilmaha waxbaa dhibaya, uu xanaaqaya, waxbuu dhibsanaya. ilmo badan baa waxaa disha kelmad isagoo yar gurigooda laga yirid baa waxay ka dishaa dakaagiisa, ilmaha caqligiisa. marka haddaa ku dhahay ilmahaaga doqon baa tahay uu barmajgareeyo isu qaato inuu doqon yahay, markaas waxaa leeyahay waxaas haloo diro hebel waxaas ma qaban karadii ayaa wuxuu barmajgareynaya inuusan waxba qaban karaynin. maskaxdiisa u diray waxba ma qaban kartid, waxa hor soo qabo isagoo weyn markuu isdhaho wax qabo isleemay waxaas ma qaban kartid. automatically maskaxdiisii waxay haysay ma qaban karo waa doqon. and then markii hadhow maskaxdiisa uu xusu diro automatically waxa u siinaysaa wixii u kaydsanaa oo ahaa oo ma qaban karaysid, doqon baa tahay. waxaa loo baahan yahay marka maxaan looga baahan yahay kawaalid ahaan inaad tasarufkeena dhaqankeena ilmaheena kula dhaqmayno inaan wax badan ka fiirino, inaan hadalkeena ka fiirino, tasarufkeena ka fiirino. waxyaabaha ilmaha maskaxda ka dila oo niyada ka dila waxaa kamid ah dadka hortooda ina ilmaha wax lagu dhaho. masalan ilmahaaga maanta hadduu imtixaanka soo guuleysto wuxuu kaaga baahan yahay calal aqal inaad ku dhahid oo maasha allah waa dadaashay, maasha allah tabaaraka allah aamad xisid. wuxuu kaaga baahan yahay dadka inaad ku dhahdid ilmaha aad bay u jecel yihiin in wanaagooda la sheego. wuxuu kaaga baahan dadka inaad ku dhahdid wiilkayga hebel maanta kaalinta koowaad buu galay, wiilkayga hebel maanta waxaasuu sameeyey, wiilkayga hebel maanta suuqa iga soo adeeg. ilmaha waxyaabaha siqa binafsi ama kalsoonida nafta siiya waxaa kamid ah in kalsooni ilmaha isku qaado. waxaa kamid ah inay waalidkiisa madxaan ama faaniyaan iyaga dhexdooda. dhib kuguma haysa adiga inaad telefoonka intaa qaadatid walaasha ama hooyada ama markaa la hadlaysid ama saaxiibta ama markii qof dariska kuusoo wareego aad ku dhahid oo maanta wiilkayga wuxuu sameeyey miyaa warka haysaa may muxuu sameeyey wiilkayga maanta saasuu sameeyey waa maasha allah tabaaraka allah. isaga wuxuu dareemaya siqa binafs. adiga weyn marka qofku kugu dhahayo allah qofkan waa hebel, markuu qofku baraayo kaleeto waxaasuu sameeyey maanta waxaasuu sameeyey, waxaad dareemaysaa maasha allah tabaaraka allah macnawiyaadkaaga nafsiyaadkaaga korbay u kacayaan. ilmahana waa saas kale. aslan haddaa aamino ilmaha inuu yahay qof anagoo kale ah, ula dhaqano qof anagoo kale ah, qof weyn oo kale maantay ama qofka dariskaaga ama qofka kula shaqeeya ama qofka qaraabadaada ama qofka saaxiibadatiin waxaad dareemaysaa hadduu wax kuu keeno maybe inaad u baahan yahay inaad ku dhahid waa mahadsan tahay. haddii uu wax wanaagsan kuu qabto inaad u mahad celisid. haddii uu maaragtay wax wanaagsan isaga uu qabsado inaad dhahid oo maasha allah ku dhiirigelisid. way baa ula dhaqmi la'nahay ilmaheena yaryarka ah sidii qof kale oo weyn oo kale anagana la mid ah. taasaana looga baahan yahay. ilmaha waalidku waxay dhaheen wuu rumaystaa. maalin baa waxaan aad u xasuustaa dhakhtar baan ka shaqaynayay. marka aabbaa wuxuu noo keenay ilmihiisii. marka wuxuu leeyahay wiilka yarkaa ilmo yar waa ooyayaa quman baa laga eegaya marka biraa loo soo qaatay. akiid ilmuhu ma ogtahay wuxuu dareemayaa
wuu baqayaa, wuu ooyay, markaasuu leeyahay war aamus nacas yahow maynas doqon yahow, aamus nacas yahow, nacas baa tahay. ani marka halkaan aan taagnay waxaa leeyahay ilmaha nacas ha ku dhihin, markaasuu leeyahay waa nacas, aabasoo nacas ma tihid. يعني waxaasoo kale ilmihii waa waxyaabaha ilmahaas uu yaryahay maybe 3 sano maanta jira ilaa 10 sano uu ka gaaray, ilaa 15 sano uu ka gaaray. hadaa ku dhahay doqon yahow nacas yahow, doqon yahow nacas yahow, doqon yahow nacas yahow, akiid doqon iyo nacas buu isu qaadanaya. kelmadahaasoo kale waxay ilmaheena ku keenayaan in ay maaragtay kalsoonida nafta ka dhunto, inay noqdaan yani dad waxba qabsan waayo. waxaa ma qaban kartid, maxaa dhacay? because of nacas baa tahay. meesha ma mari kartid, maxaa dhacay? because of fulay baa tahay. dadka hortooda kama hadli kartid, maxaa dhacay? sababtoo geesinimo ma haysatid. laakiin ilmaha waalidka madxiyo oo dhaho waa fiicanta. waxaa kaloo loo baahan yahay ilmaha iyo suluugiisa inaan kala saarno. yani masalan ilmahaaga waa inaad dhihdo adi ilmahaygii baa tahay, waa ku jeclahay, laakiin waxa aad samaynaysid saasay ku xun yihiin, ama ma jecli, ama wax fiican maahan, ama waa kaas keentid. laakiin ilmihii oon waxba ogeyn oo maarta aad waxba u sheegin wax khalad iyo saxa, ilmaha aslan annaga waxaan nahay murabbiyiin. murabbigu isaga wadadii saxda ahayd ilmaha ku hagaya, waxaas waa khalad, waxaas waa sax, waxaas waa khalad, waxaas waa sax. laakiin ilmihi haddaa ula dhaqantid kaanama inuu wuxuu ogyahay oo kala garanayo, taas waa dhib aad iyo aad u weyn. ilmahana ogaada muhiimadeedii waxa waaye maanta message-ka gudbinaya ilmaha waxa ku dhahdid buu ka waalid ahaan rumaysanaya, ka macalin ahaan rumaysanaya. haddii la dhaho macalinka ilmaha ardayga uu ku dhaho su-aasha ka jawaab, uu garan waayo, uu dhaho waan iska garanay inaadan ka jawaabin, ma adaa wax ka jawaabayo, goorma wax ka jawaabi jirta. okay berri wuxuu isleeyahay waxba kama jawaabay sida yani khalaas iska daa. waxaan idinla wadaagayaa sheeko ani shakhsiyan igu dhacday. waxaan u malaynayaa markaas da-deeda waxay jirtay 10 sano. 10 sano ayaan jiray. maamo xaafadda ka mid ah oo de ilmuhu markaa ku leeyahay daa'iman dadka mixwarka ku hareeraysan buu wax ka rumaystaa. maamo xaafadda ka mid ah waxay igu tiri waad qurux badan tahay yani waji ahaan, laakiin yani markaa qoslaysid ama ilkahaaga ama afkaaga ayaa fool xun. bas haddii ilkahaaga qurux badnaan lahaayeen. oo marka kelmadii aslan maalintii laygu yiri iyo saa ahaa iyo ma xasuusto, laakiin si maskaxiyan gudahaaba iga gashay. waxa iga dhuntay kalsoonida ahayd inaad dadka hortooda ku qoslo. markaas dhaho qosol, ama guri aan jooga, ama shaaric aan maraya, ama qof ala fadhiya, ama meel kasta aan jooga, mar allaali markaas dhaho qosol dhab afka qabanay. afkaygii gacanteedii way tacawudan, yani automatically xiriir baa ka dhaxeeya. markaas dhaho qosol, maskaxda waxay amraysaa inaad afka qabto because of si aan loo arkin inaad qosolkayga fool xun yahay. takhayalu markaas waxay ahayd maybe yani 10 sana jiray anoo weyn oo hooyo noqday 2014 jaamacadda markaas bilaabay. I think 2014 bay ahayd. subxaanallah, yani ilaahay subxaana watacaala yani wuxuu kuu soo dirayaa markuu rabo inuu wax kaa badbaadiyo, yani dad ama intibaah ama waxaas inaad dareen u yeelatid. ama hadda hadal baa meel ka maqlaysaa, ama waa ka akhrinaysaa, ama qof baa la kulmaysaa. aniga automatically yani shaqadeeda waa wataa ilaa yaraanteedii afka qabanaya. markaa qosol isla afka qabanay wax dabiici ay noqotay caadi. weligay ma arkin qof igu dhaha maxaa afka u qabata markaa qosolaysa. weligeyna ma arkin qof igu dhaha qosolkaaga wuu qurux badan yahay. bas waxaa arkay qof igu dhaha qosolkaaga yani wuu fool xun yahay. and then subxaanallah, 2 gabdhood oo yani jaamacadda saana u fadhinay 3 kursi. xaggan waxaa iga fadhiyay gabar Faadma la dhaho, halkaan Xamdi. yani aslan gabdhaha saaxiibaa noqonayba waa isla yani jaamacaddii maasha Allah tabaaraka Allah halkaan baa uga mahad celinayaa. waa isla muddo isla soconay up to now yani waxaan nahay dad isku xiran. marka fa subxaanallah, kaanama in la ii soo diray inay cuqdad nafsiga iga saaraan, yani aniga meesha aan ka xanuunsanahay ama kalsooni yarada iga hayso inay iga saaraan, kaanama in la iigu soo diray message min rabbil caalamiin inuu yahay. fa subxaanallah, waxay sameynayaan markaa qosol is dhaho oon saa dhaho gacanta i qabanayaan. markaas waxay leeyihiin Faadma markaa qoslaysid maxaa nooga qaranaysaa, waa qurux badan tahay, yani ilkahaaga maxaa nooga qaranaysaa. takhayalu maalinta igu tiri maamada hadalka waa ilaawe, aslan ilma yar baa ahaa. markay gabdhahaas ugu dhaheen maxaa afka u qabataa markaa qoslaysid, ay qosolkaagu qurux badan yahay, qosolkaaga waa jecelnahay, ayaa waxaa xasuustay inay halkaa mushkiladda iga socoto. daa'iman dadka asxaabta waa uga sheekeeya, wallaahi qofka la kulmo waa uga sheekeeya. haddana qofka arka waalida inuu ilmihiisa wax ku sameynayo waxaan ku dhahaa ka jooji hadalkaas, waxaa laga yaabaa inuu kalsooni darro u keeno.
marka aan tajribadaas iga soo martay anoo ilmo yar in laygu dhaho qosolkaaga ma qurux badna maantana subxaan allah waxaa jeclaa inaan maanta dhan iska qoslo because of waxaa aaminsanahay in qosolkayga qurux badan yahay aslan waxaa aaminsanahay qof kasta oo bini aadan ah inuu qosolkiisa qurux badan yahay yani ibtisaamo waa sadaqo yani maasha allah tabaaraka allah waa qurux yani qof aamusan oo ma fiicna ma garanaysaa المهم fariinteedu waxay tahay ilmaheena niyadooda aan ilaalino ilmaheena yaanan ka dilin kalsooni la-aanta inagoo jecel ilmaheena inay noqdaan ilmaha dadka ugu fiican yaanaan si qasti la-aan ah aanan maaragtay u gaarsiin damage ah iskuma kalsoonid waxba ma qabsan kartid ma qosli kartid ma ordi kartid kubad ma ciyaari kartid okay ilmaha marka maanta kubadda intuu ciyaarayo cala sabiili lmisaal adiga ilmaha hooya uta ama aaba uta adigu kugu kalsoon yahay waxa dhehdid buu ku kalsoon yahay marka kubad aada ku dheed kaale ma kubad baa ciyaari kartaa yaa dadkiiyo kula yaabin maxaa okay ilmihii halkaa codad nafsi buu ka qaaday wuxuu leeyahay aniga kubad ma ciyaari karee maxaa dadka u dhexgeliya waa liiga badiya waa liigu qoslayaay marka bilaahi calaykum ilmaheena yaryarka ah quruxda badan mustaqbalkeena rajadeena aan jecelnahay inaan wanaag markasta ka aragno bilaahi calaykum waa kelmad iyo kelmad waa qosol qurux badan tahay waa qosol faal xun tahay waa laba kelmadood laakiin ta'siir kala gooni ay leeyihiin midna waxay igu riday aniga inaan ii ogolaan weydo inaan markaa qoslayo dadka hortooda ku qoslo ilkahooda muujiyo macayna daalika aniga inaan hadda subxaan allah aan aada qosolkayga u qurux badan yahay aan aada isugu kalsoonahay 100% aan aadna u jeclahay fa hadda waxaa moodaa dad badan inay markasta igu dhahaan yani oo xitaa walaalahay ka mid yihiin dadka igu dhow dadka ay igu dhahaan waa qosolkaaga wuu qurux badan yahay markaas waxaa dhaa mar hore maxaa igu sheegi weydeen yani markii aan marxaladaha marayay marka waxaan kasoo wadaa ilmaha isagoon is ogeyn adna aada ogeyn ayuu wuxuu cuqdad nafsi u qaadayaa wixii adigu ku tirid ayuu wuxuu ka qaadayaa cuqdad nafsi marka waxaan looga baahan yahay ilmaheena inaan wanaajino inaan faanino inaan madxino ina ilmaha xitaa yani subxaan allah muqaaranada maalintan baa ka hadlaya ilmaha isbarbardhiga laakiin ilmaheena waxaa loo baahan yahay in aan ilaalino hadalka afkeena kasoo baxaya oo dhagahooda ku dhacaya oo si negative ay maaragtay u qaadanayaan qisada igu dhacday baan idinka sheekeeyey ilmaha hadalka xun wuxuu dhibta u geystay kalsoon darada idinka sheekeeyey allahuma hal balaqtu واقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.